guddida dalka UK ee xisbiga talada dalka ayay kulmiye ayaa shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay in amniga dhowraan inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimo ee maalinta berri ka bilaabmi doonta guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Sidoo kale guddidani waxay shacab weynaha Soomaaliland ugu baaqay in ay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka ayay kulmiye uu ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina guddidani waxay taageerayaasha xisbiga talada dalka ayay kulmiye ku amaanay dadaalka ay muujiyeen intii uu socday ololaha doorashooyinka Soomaaliland waa kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye in ay soo baxaan oo ay codeeyaan oo aan maanta waa maalin taariikhiya kaadhkiisa qofna inuu ka khasaaro maaha. Waa taariikhdii ugu horreysay ee Soomaaliland sidan oo kale doorashadeedu ay u dhacdo. Dirayaan ugu fariin dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku sugan ama qurbo jooba noqdaan ama bedel joog baha noqdaan. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa cod bixiyayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba berrito oo isniina bishuna tahay 13 saacadii naga xigaan waa maalintii doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland kuul weeyu soo hoyatay jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa aan ku boorinayaa cod bixiyayaasha berrito codkiinaasi wuxuu soo saarayaa madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland u noqon lahaa madaxweynaha idinkaana dooranaya. Marka waxaan idinku boorinayo idinku goobaabinaya inaa berrito yar iyo weyn soo baxdaan goobaha laydin isteeyey timaadaan kaarkiina eegataan qof waliba eego halku ku qoran yahay kaarka xaggiisa dambe la eego waxaad ku arki doontaa goobta aad ka codaynayso. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye guud ahaan sidii wanaagsanayd ay u bilaabeen kampaynka berrito oo bishu tahay 13 maalin isniina waa halkii ugu dambeysay inuu soconay. Waxaan farayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye inay isku soo baxaan, codkooda ku ritaan, soo lugeeyaan oo si aad iyo aad isku xilqaamaan. Waxaa kaloon farayaa mas-uuliyadda ugu sarreysa ammaanka inay qaataan, isha inay meel walba ku hayaan, in haddii Ilaahay yiraahdo wixii ay fahmi waayaan ama shaki ka galo ama tuun ka galo ay ciidamada. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga kulmiye, horta kulmiye waa xisbi aad iyo aad u qiimo badan oo qadiimiya, waanu joogi doonaa, waanu jiri doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay taageerayaasha, inagu waxaan nahay xisbi bislaaday oo soo joogay doorasho hore oo kaambeyn hore ka soo qayb galay. Xagxagashada iyo riixriix wayd ku badanayaan dulqaadka hala badiyo. Inay nabadgelyadu ay tahay muhiim inoo tahay, cid kasta oo Soomaalilandisna ay nabadgelyadu muhiim u tahay, inaynu nabadgelyada ilaalino ta ugu horeysa, inaynu ciidamada ammaanka iyagana la shaqeyno, in qof kasta oo reer xisbiga taageerayaasha xisbiga yihi halka uu kaarka ka qaatay inuu ku sugnaado xilliga la furayo laamka la furayo. Soo dabarteen intana hawsha subax saacadda markay tagado mid walba xaruntii uu goobjoogay ka ahaa ambabkaasi uu ka mid ahaa kormeeraha. Anigu waxaan si gooniya doonayaa inaan ugu mahadnaqo dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gudaha waddanka joogta ee codaynaya ee kampaynkii hawshii cuslaa ee adkayd ee xisbiga aad iyo aad uga qayb qaatay. Ayaan doonayaa inaan ku raado aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wax yar baa inoo haray, waxaynu doonaynaa 24 saacadood aynoo haray inaynu hawl aad iyo aad iyo aad u adag aynu galno oo qof walbaaba uu isku dayo hawshay intii hor u geliyey laba laabkeed inuu waa xiriir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.